waan noqonayna, waxaan qaaday marka waa marka duugga. wax ma dhalaysaa, wax ma dhalaysaa adi wax ma ku dhali kar, laakiin ragga lahaa. maya. Anigu ilaahay aniga ima kaa keene, adigu wax ma Hadda dhalaysaa. anigu naaga islanahay geel, codkaaga laga dareemaa sabahan, ayaa naagta jibuutiyaan atee. Apple Samsung aan ugu gafin oo kaadibal bisikee asi. Naa inay tijaabada Samsung aan ugu codkeeda ka gafin. muuqataa. Maxaan gafay, yaa u gafay? May. Samsung, Samsung waxaan ku Aa, wuu weydiiyey. gafay naagta inay tijaabada ogahay. Macnaad leedahay ma aha. Waxaan anigu dhagahay ku maqlay codkayga leedahay ma aha. Alla Jibuuti maxay Isbaani? Warxaa iska dhig. Inaan May, aqbalu warxaa kaadibal Samsung reer Jibuuti. Adigoo waxa ku gashay dhib reer Jibuuti u kaadibal reer Jibuuti. Hagee u leefsanaysaa maya ninkan su'aasha kaliya wadan ha keenin. Jibuuti iyo Qalisiin waa la yihiin, horta waxaadi amiiray aamus maya amiiray aamus amiiray aamus amiira amiira horta amiiray aamus amiiray aamus ninkan ninkan amiir ana soo maray Jibuuti aanu waxaan dhahnaa amiira adigu aamus inaan tahay ku lahaan ilayahay su'aadu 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 su'aad baan su'aadna lama qabo ilayahay shaqaafurtaad moodido baan gadaysan anaga han dhayn baad furuftada ku booy yaa fuad la yiraahdaa ma nin jacayl digi jeclaad maan goorin jiraa war nadaa fuad ma naqaane hayd fuad ku sheegay marka jacayl buu dhan kugu yaraa ina war nin jacayl buu jacayl buu inta wax kale ma haysaa war fuad la qotlay sala waad xabeeb tarka laga ma chaatki kugu beer go'a war yaa nacla kugu taal ala balaay kula lagu fuud war fuad markii guska laga jaray war fuad hada lagu sameeyay daamir bashil lagu caymad noqent walaal xushmeed umada ma garanayo taasiga ilaa maanta magacii buu nagu sameeyay wiilkii jacayl ku dhintay oo aanu jeclayn buu iga daboolay maxliga ayaa oo yar taa walaal murugay u keento waraa idaa wiilkaas jacayl tirtiis u dhintay oo jeclayn walaal ka har ilaa khir asiga ah ala fuad mu dhintay fuad mu dhintay ha walaal jacayl tirtiis waa wiil jeclaa buu iska har dadka marxuunka lama soo qaqaatee haar kugu dhacay oo way horta markii shaqulka wax kala sheeg wax kala nagu caay adigu waaba jirtaaaaqnaysa walaalo wax ilka ka raqiisan adduunka ma jir biriyarka waxaad soo gashan weysa wax af jaro jeelabaad la soo taaganta oo habeen walba way daawataa lifekayga daawataa de bilaa ilka laabaata subxaan allah hoogayo booyaan ku garanay walaal ma beerahaad fali jirta gacmaha kuma fashin ilkaad inaa ku fashaay aki nin ilka la hadda saddex habeen oo keliya abaan life soo galayoon suldaan amiir iyo la ciyaaray walaal ilkaa iska soo samee kolley wiil yaroo iska shidan baatee ilkaa iska soo samee yarnaa jajabanta codka ii bedel waaye su'aal baan ku weydiiyey way baxsatay show blue makeup bay ii keentay inkaaray kugu dhacday amiiray naagtaadi blue makeup caawa ii keentay inaa illaahi wainna ilaahi raajicun maba arkeen anigu hadan baad ii tilmaamaysa waa blue makeup mar dambaa lay sheegay inkaari kugu dhacday waa ninka naagi iska dhigay nacdalatullaahi calayk ilkala-aanta anigi igu caayaysa in leedaa ilkaa lahaa yaa ila abaa ilkaa lahaa ilkaa sidii gus lagaaga wada eber lagaaga dhigan armatii baa igu soo noqotay armatii waalnayd baa soo noqotay matii waalnayd samsam maxaa iskaga elin weyday sharmuutaya wixii markii lagu keenwaa fu-aad baa la yidhaahdaa ayo waa nin haber gidire oomaxaladhaa samsam qurux aladhaa waana kaa qurux badan tahay adiga waa ku khasaartay furtadaadina waa ku khasaartay cafkiina sidii gus lagaaga waduu kaa jajabay maya su'aal baan ku weydiinayaa farankaaaaaynaysay ilaa abaaba cafka lacaaba oo cafkii sidii gus lagaaga waday faransiiska guskaaga waday baaba eber kaa noqdayba ileen oo